dadkaasi waa barakacayaal bay noqdeen. Waxaa xaggaa ku arkaysaan oo kale demdem iskii bakhtiinayay oo ilaa imika jooga. Allaahuma salli calaa maxamed. Waa maatidaas aan waxba haysan. Wallaahi aad baad uga argagaxaysaa markaad noloshooda eegtid. Waa dad markii hore buulal ku noolaa oo buulashaas aad arkaysaan ayay deganaayeen. Xaggaa waxaad ka arkaysaan dadkii oo alaabtoodii dabadda u taallo waxay qaadan karayeen ayay kala yaaceen. Waa dad masaakiin ah oo aan Ilaahay mooyaane aan cid u maqlayn. Siigada dhacaysa imakaad arkaysaan iyo dabaylahaas iyo bacadka kulaylka ma laha meel ay ka galaan cimilada kulba iska diyeysa. Imika oo keliya maaha, dhowr jeer oo hore ayay gubteen. Gubadkan baa la isweydiinayaa waxa soo celcelinaya. Waad aragtaan dadka alaabtoodii inay dariiqyada taallo. Ilaahay un bay leeyihin dadkani. Siigadaa dhacaysa aad arkaysaan ay wallaahi dadkani ku nool yihiin, noloshooda ayaa noocaa noqotay. Xaggaa waxaad ka arkaysaan oo kale ciidamadii demdemiska ah iyagana oo ilaa imika aan ka dhaqaaqin ilaa saaka sida u soo galeen, iyo ciidamadii kale booliiska ah oo iyaguna goobta jooga, iyo dadweynihii taabaalaysnaa. Xaggan kale waxaad ku arkaysaa codka bariga Afrika TV-gii oo isna xaaladda hadda soo gaadhay. Waa kuwaas nolosha dadka oo dad danyar ah.